kulanti haboon daawadayaal halkan waa xarunta wararka telefishinka star ee magaalada Hargeysa waxa la soo gaaray xilligan idii soo baahay jirnay wararkii naga soo gaaray gayiga Soomaaliya ee dugtii caalamka intiisa kale rabbi raali hadduu ka noqdo warka waxa idii soo jiidi doonaa aniga maxamed toona xil oo daacada qodobada warkeena ugu doorka roonana waxa kamida labada xisbi mucaaradeed ee jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa waxay baaqay sidoo kale tacsi u diraan dadkii ku waxyeeloobay qarxii shalay ka dhacay X control af gooye ee magaalada Muqdisho. Xisbiyada ka dhisan Soomaaliya dhankoodana waxay baaq u diraan xukuumadda waxayna ku amreen in la adkeeyo amniga guud ee magaalada. Guddiga Wanaag Fariista Soomaaliland ayaa waxay baaq u diraan bulshada ku dhaqan deegaanada Soomaaliland. Qaar ka mid ah odayaasha Soomaaliland ayaa waxay baaq u diraan madaxweynaha Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Guddoomiyaha gobolka Awdal ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxa uu sheegay in magaalada Booroma ay noqonayso magaaladii ugu horeysay ee laga hirgeliya barnaamijka loo yaqaan GBLG-ga. Dagaal culus oo u dhexeeya xarakada Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada Macmuusleey ayaa waxa uu ka dhacay duulaadka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Akhbaraadkii dibaddan waxaad ku daawan doontaan saaxiibyaal daawadayaal hadduu rabbi raali ka noqdo. Dilalkii ugu dambeeyay ee sanadkan 2019 ee ka dhaca dalka Mareykanka warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Intaana waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada ugu doorka roon warkeenna. Intaan u gudagelin baahinta qodobada oo dhammaystiran qadar xayisiisa.